waxaanu ka midnahay bulshada ku nool gebile gobolka gebile. Habeen dhaweyd waxaa muuqatay inaan ka hadlaan doonayo wax la gubgubayo oo laleeyahay gudoomiye musharax xisbiga kulmiye ma ogolin, waayo sheekadaas ciwaankeedu halkay ku aroortay jihada haysata maxay noqonaysaa walaal. Ile waxa weyaan adeer saddex xisbi qaran baa jira, saddex xisbi qaran ee jira, labada kale direction ka haystaan waan ognahay. Ma xisbilxaakinkana waxaan dhexdiisa ka jira waa la wada ogyahay adeer. Caruurteeda inta la dirdiray in la yidhaahdo maxaa ahayd wax gugubas adeer, waa wax laga xishado, waa ceeb weyaan, waxaas wax alla waxay faa'id leedahay ma jirto. Cali Marreexaano waddan samaynaya halkan waddan samaynaya maxaa ahayd iyagaa samaynaya waxaan iyagaa samaynaya soomaad fahmin. Macalin maxamed muuse diiriye wax ka sheekaynaya waxba kama jiraan, waa nin odayo maxamed muuse diiriye soomaad fahmin. Iyagiyo xisbi wada ah ayaa haddana dagaal iskula jiraan, taas waa taa number one. Cabdiraxmaan cirre ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan maxamed cabdilaah guddoomiye xisbiga maxamed waxaan jeeda guddoomiyaha baarlamaanka at same timena guddoomiye xisbiga wadaniya. Habeen dhaweed isna wuxuu nagu yidhi wax galbari la yidhahdaa ma jirto, wax galbeed la yidhahdaana ma jirto, wax soomaalila la yidhahdaa jirta. Waadar ma aayaadka ilaahay baad beenaynaysa rabbul mashriqayni wa rabbul maqribayni fabaayi alaa rabbikumaa tukadibaan. War jihada annaga jirta nimcooyinka ilaahay midkeed beenaynaysa adigoo nin ku socda adeer, hadduu muuse galbari kasoo gaambagaraystuu galbeed ka gaambagaraysana de xaq buu leeyahay. For the time beingna waxaan aaminsannahayba annagu cabdiraxmaan cirro siiraanyo oo madaxweynihii dalka saleebaan ina buubaa in ismaaciil samatar wasiiradiis casilay adeerkay abiib diiriye nuur all these people dadkan oo dhanima inay jiha wada socdaan. Ninka keliya ee somalilan maanta ahi waa muuse biixi soomaad fahmi. Annaga haddaan bulshada reer somalilan ciddana anfacaysa waa ninka somalilan un aaminsan, kuwa kalena waxba iskuma ninada. Ninka somalilan ka tegi waa nin ilaahay ka tegi, tawxiid baa taagan iyo rasuulkiisiiba. Marka jaha wareerinta caruurta iyo waxaan waxba adeer ma tarayso, dunida waa laga baxay imikasadan aad u dhaqmaysaan imikasaga looga baxay, ille waxba laysku kordhiyaa walaalay. Waxaa looga baxay Saddaam Xuseen markii la dilayay wuxuu ku xisaabtamay isaga iyo ummaddiisa waa midkay, adiga waa inaad ka baxdaa buu meesha fariin buu carab oo dhan u diraya madaxweyneyaashii oo dhan waa la wada qaatay. Zayn Cali Zayn Caabidiin Tuniisiya adiga iyo ummadda reer Tuniisiya waa midkay, waa ummadda reer Tuniisiya isna waa ka baxay. Xusni Mubaarak sariir buu iska jiifsaday si uu badbaadiyo ummadda reer Masar. Cali Cabdalla Saalax wuu ka tegay si uu badbaadiy ummadda reer Yemeneed. Soomaad fahmin, hal nin oo keliya nacasoobay Mucamar Alqadaafi oo laayi makoota loo taaglaaya Suuriya ninkaasta isagoowaba istu gudba oo badanaa mostli waxaa lagu xantaabay inuu isaga laftiisu asalkiisu yuhuud ka soo jeeda masada dadka loo leynaa adag. Laakiin oo dhammaan ummadda imika waxaa la fahmay waxay reer galbeedku wadaan waxaa lagu xisaabtamayo nin kastoo madaxweynihii badbaadinaya waa ummaddiisa. Idinkuna jaha wareerin adeer ninka hogaamiyihii qiimaha uu leeyahay ii sheeg haddaan ummaddiisa badbaadinayn haddaanu jiha u samaynayn caruurtiisa may fahamtay. Galbeed baa wax la yidhahda bari la yidhahda ma jirta, galbeed wax la yidhahda ma jirta, wax laga xishoodan waa ceeb weeyaan may fahamtay. Laakiin ilaahay baa idinku qaxray de wixii naasoo dhaarasho haddaad federaal tegaysaan haddaad meel tegaysaan daadan cadaysta saan la iskula jabin. Soo ma ogidin hal milyan oo askari oo jeena ka socda inhi la keenay Jabuuti? Soo ma ogidin elatriya Jabuuti imikanu dagaal ka dhex qarxayin in yar ay u jirto? Maxaad uga hadli weydaan adeer? Waayo Jabuuti elatriya hadday islaayeen ma banidaad ugu dhulka saasaayar baad joogaysaa ma joogaysa? Waa la isla wada qiiqaya waa la isla wada jabay innaguna jabhad meel fafadhidoonaan la aqoonsanayn baynu nahay. Soomaad fahmin, rabshadiiyo dagaal baa bilaabmay, dadkaagu way ka qayb geli lahayen meel ay lacag iyo nolol ka helaan bay raadinayeen. Waxaan yaraad xisaabsateen un maaha xamir tegitaankeedu ma dheeman ba dunidii baa halkan adiga kuu timida adar waa in rayiga la ballaadhiyo dadkaaga ku xisaabtan imika waxaa lagu xisaabtamay waxa weeyaan your own community. Soomaad fahmin, soomaad fahmin, sixirka ka yaree waa jaaladan xidhay fur, berberadan xidhay fur. Soomaad fahmin, allahuma salli calaa haddaad laakiin meel kasta xidhaa furta bayna gashaday xagga sare ma xidhantay ilaahay baa roob bil kaliya uu noo da-o aadhadda ayaa nagu filan. Allahuma salli calaa maxamed wacala aali maxamed. Qodobkaasna waa ka cabdiraxmaan cirana saasaan leeyahay ninka le qoladan maxaa ama hays caslaa wasiireys caslaa ahaato ama xisbigan waryaahe idinka oo dhammaantiin xirsi ina biixi yoonis. Soomaad fahmin, saddexdii hogaamiye muhiimka ah maantii dhaway tagay
wasiiradiis casilay dhammaantiin cabdiraxmaan cerro idinkoo dhammaantiin maalintii ka yimid cabdiraxmaan cerro maraykan idinkoo midoobay oo ku midoobay in federaal la tago muuse bixiyo keliyaan hayna wax dalka daacad ah runtu fanto maaha runtu qabyaalad maaha runtu qabyaalad maaha runtu fanto maaha annaga waxaa noo daray ninka soomaalilan aaminsan muraday ka qalaadhah taasay danteedu ku jirtaa ilmaha yaree sabigaa shanta bilood shanta sano jiray ulada fadhiyana kaasay dantiisa ku jirtaa soo imaad fahmin adan inta yareed nooshahay maalmaha noloshaada ka hadhay in taraskaaga yar iyo in maxay kuu taraysaa wax alla waxay taraysa male allahuma salli calaa maxamed wacala ali maxamed marka waxa weeyaan walaal ummadda jahaa loo sameeyo directionna waa in la qaato wax fiicanna dadka loo soo bandhigo forsuur baan